إنجليز كنا ماشاء الله ولا إنجليز كنا بيس بكرة بقى، ملتري بكرة بقى، وهو ده
إثيوبيا مرايكنك إيه إنجليز أفر قاوتا هذه يعني مقرد. صح مكا ولا واحد كلون إذين شيئي محالي رادا إسماعيل عمر قيل لو أنه لهض لي حسن شيخ وتلفونه قدر يسوقه جوغة تركيا وحو يري محالي وإنا قبضل أقايد سومالي لان أقوسي إيه أفتي لغا قادو أرمان نغو بسد أرمان نغو بسد ما نغو بسد وحقيق ور إسماعيل مورانا يتاس إسماعيل مورانا يدبشو كي يقاننا تاسي ورانا وحو يري متقاننا إنتي إثيوبيا كان نصف ريسان لهاي oo ciidamada kan loo soo dhig lahayd oo Soomaaliland aqoonsan lahayd si ay ugu hortagno waa inaad adigu ogaataa in afti laga qaado Soomaaliland laakiin waxaad ogaataan Soomaaliland way diiday Soomaaliland wax wada hadala oo aanagu Jabuuti iyo Soomaaliya dambe aan la hadlayna ma jirto bay tiri mowqifkeedu waa cad yahay heshiis kale ayu la galnay Itoobiyana waa biyo kaba dhibcaan bay tiri ma garanaysaa haadiyan marka walaal laflacaarigii korba meel bay isku tuurayaan waxay doonayaan waxay ka aqligooda waxa ku jirta qorshanta bilowda doorashada in la yar warwareejiyo oo Itoobiya xitaa waa dhowr jeer bay Abiy Ahmed soo direen ergo maxaa la yiraahdaa ay soo direen William Ruto madaxweynaha Kenya Abiy Ahmed uu ka dhagaadeeyo uu diiday marka aqligooda waxa ku jirta oo doorashada inay isbedesho maxaa la yiraahdaa madaxweynuhu isbedelo oo madaxweynaha cusub yimaado aad la hadashaan laakiin xaqiiqdu waxa weeye madaxweynaha abdu madaxweyne muuse soo noqdo waa sidiisi hadii ka dambe yimaadaana Soomaaliland waa ama faisal cali waraabe ama cabdiraan cirro wadada Soomaaliland ku soconaya ma garad aad iyo aad mar walba Soomaaliland iyo Itoobiya xiriirkoodu sidaas uu ahaanaya heshiiskaana sidaas uu adkaanaya maxaa la yiraahdaa arrintaasna way soo dhamaatay walaal ku socda aad iyo aad baa matantaa kani xasan wata xasan ninka xasan waa laga qaad dastuurkan iyo hadalkan meesha loo wadaayo sidana wax u socdaan dadku kama dhareysanayaan baa isla hadalna marka qaar kood mise waxay ka hadlayaan mise waxay marka madartay oo inuu shileeyaan oo ka hadlayaan wani waxa ay dhahay umada shacabka ay labada meelood bay joogaan oo way ku dhiban yihiin dowladnimada Ismaaciilna way ku dhiban yihiin waxayna ugu dhiban yihiin madartay sadaqada dadka madartay salaadiyada sheeganaya iyo dadka sheeganaya wad madarka waxay ahaayeen shicibka iyo madartay dowladnimadu laba hal loo kala saaro anigu waxaan aaminsanahay waxa weeyaan umadda reer Jabuuti ee meesha ku dhiban waxaa u saaran muddo 46 sanaba dhibaato xoog la saaran sax markay kasoo gudubno waqtigii xaadirka ahaa ee maanta ay taaganna luguma hayo nin madaragtay shicibka wax ku celiya labada dhinacba ta Soomaaliland la sheegaya ta Jabuutiba shicibka wuxuu celiyo wax madaragtay shicibka shaqaalaha Soomaaliland maxaa dhibaato adu dhibaato ka arti maxay tahay Soomaaliland waa horumar bay yeelatay horumar bay leedahay adigu ma hadalkeeda amre Soomaaliland ma hadalku aruur xareen ee Jabuutiya okay ta Soomaaliland waxba kama kama ayna daldasheen wajalay dowlad arabtid ka qaadatin Soomaaliland wax dhibaato oo ka jira haba yaraatay ma jiro waa wadan dimuqraadi ah ee wadan dowlad dhigaysa waa wadan dimuqraadiyad leh waa wadan la istoorto madaxweyne ay rabaan bay meesho dhigtaan kaynan doonina naga dhaadhacbay yiraadeen inagu intaaba ma heli kareysaan balukaadiyo Soomaaliland biyo la'aan kama jiro biyo la'aan sug biyo la'aan kama jirto horta dhigaysadaniyo Soomaaliland biyo la'aan kama jirto Soomaaliland khudaar la'aan kama jirto Soomaaliland maciishadu ma aragtay waa lagu raaxaystaa waad aragtay dadku soo damaashadayaan aways baa loo baxaynadii waxa la tagaa kaynta dhirka muusiga la tagaa anagu awl mana garanayn baa waxa moqtaad baladagayso waa la daashadaashonaya Soomaaliland dibka aad ka aragtay Soomaaliland halku jira balukaadii ma dadkan daashadaashonaya ma aragtay awayska tumanaya ee ku raaxaysanaya nolosha ee ku raaxaysanay horumarkooda miyadan arkin adigu halkay waa halka daaqada faqriga halkay lagaaga soo furay adiga way Axmed oo halka ma soo dhigtay hay horta iyo horta badalka anuu labada bilaa horta halkaas waa soo arko waa la soo kulmay oo dadka
جبوتي بان سومال لان قرب ديك يقول كها تريوا دمبابتي استافروا لنا تلامين كوا بنوين الامال ديك تاعت الحيستو محاسكو قرب ديك دي اوكي ودا كان ديمقراطي بو هايستا ودا كان هرمر بو هايستا ودا كان ديك كيسي وانا كيسا نروشي ما يا هاي هاي وي كاد على وحما وي كاد على وحما هاي وي كاد على اوكي وان دا وان دافلي تا وان دافني ها الو احمد الو سيندك سيندك افا جمعي تكو تكو خيودا ارغيسا خيودا وانا قبح نيو انا قد افتا سيلا الهاي دي واحد قوال اللي سنيون موت قل ضد باكاور هي موت قل مادي هذه أبو مطر تاعي هل كان واحد كتير عبد الله نور محاضر سيد حوارد عبد الله نور مركا إلى أي ديمقراطية دي لا هسي يوم يعني كم هذا ما تاج إن شاء الله إن شاء الله عبد الله أحمد وين كان ذيك ما مرض مخف ده ووز كرتين من هو حاجة مركي هوري ما رجع وخير وخير ما هو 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 عذر دارينا مرتي بيشة تبوتي يسمان لكل كيلو كيسو كده هذه دت كنا حساك دقيقة مرحبا هذه ولك هذا ماشي شو هذا وما دوه قلنا الحمد لله نلعب بس بدل لها صح وحوي قناصي قال لك دقيقة حر
maxay tolay dadku way noolaan lahaayeen in walba wuxuu doon la soo degi lahaa ganacsato badan bay leeyihiin oo yaro Jabuuti bar aad dubay ku arkay laakiin dad cunaha lahaa waxa ma keenin kara niman badan reej Jabuuti wali bariga meelo badan bay passport duway ku tigi jiray meelo badan bay passport ku tigi jiray soo guur hadda wixii ganacsada reej Jabuuti argeysa wada joogaa soo ma wiki wi ha telada walaal duway baa niman badan kala sheekaysto waxa yaraade meesha alaab geeyna alaaba yar ruux yar badan loo galiyo ay waa weynaa oo dhan deeg waxa haysta qeytan madaxtooyada haysta haashin bariis lama keenin karo aan lama keenin karo baastadii wax alaal iyo wixii ma aragtay dadku deeg ka baa mushteriin lahayn inta la siiklay ibin lahaa aad iyo ee faamiga haysta ka dowladka saxaway ki ayaan shayanti dowladna deeg kadihi iyo ma aragtay waqtii de oo ay hoos u dhaabay la ilaaha halka hoos u dhayna way nagii de horo jabka uu weyn waa dadka jabuuti ee hoos u dhaabay la ilaaha dadkii ha dadkii waxa uu nahay la imi kana wax la leeyahay maraakiibtu iyo shirkambaniyadi oo dhani waxay rabaan imika ugu yaraan ilaa 130 kambani xaga barbaray rabaan inay soo wareegaan waayo kambanigu wuxuu ku xisaabtamaya market kubku yimaado halkii hagaayn ba lacag ba laga qaadaya marka hadduu 4-3 habeen hadduu joogo oo adeey marsada lacag badan baa lagu soo dalacayaa shirkadda halka berbera markay maanta yimaadaan isla caawaba la dejinayo wixii shaqada 24 hours lama seexdo hay waa 4 shifti oo qolo subaxii soo galeysa qolo waa galabtii qolo waa habeenkii qolo waa subaxii safal isku wareeyay barad ore meesha mala quraanta ku beerteen meesha niyo quraanta maraakiibta wax kale soo degi jiraan meesha meesha sugu maamaan berberada mala wallahi wallahi ma quraanta ana saaxan baad beerteen meesha markan imaraad ka bariga hor waa lagu kacsanaa laakiin dadkii nolol bay u sameeyeen dhaqaale galiyeen meeshii aan aqoontoodii kor loo qaaday sax wacyigoodii qaabka maartay loo shaqeynayo waxa la siiyay training badan dowlad la geeyay qaar badan bergii horeba inamada weeshashka iyo waxa ka shaqeeyay lacag badan ay qaadan jireen oo 2,500 dollar imika waxa lagu leeyahay ninka ugu yar baa 5,000 qaadanaya bisinka haye marka dib waxa balla asal uu kala guraya oo lagu shaqeynaya oo waxa weeye bergii horeba xamaal iyo waxba gali jiray imika waxa la weeyay bahalkii mar lagu soo ridaya marka asal lagu soo qaadaya wallahi ma sha Allah horta maaratay berbera way naga faraxsiisay aadi aad waxayna tustay hawl inaba aan caadi ahayn cadaankiiba u qushuucay adduunyadiiba u qushuucday Mombasa la iloobay Jabuutiyada waxay noqotay barmiilka dabada ka daloolo noqday horta barmiilka dabada ka daloolo mana kabmayo saas uu dabada ka dalooshay uu dabada uu wada dabada uga dii doonaa isagaas ma kabmayo halka ku dhaafay wali wari ku sheegay dhulino intii ay maartay nimcadan shaqeeyeenna dadku waxay sameeyaan moogtay in dhaqaale oo kala wadan hadii dadkaas wax isbedelaan ay dadku ku noolaan karaan ma jirto lama sameeynin la ilaaha illa waraa daada ruux kulli meesha in kaan nimanka la yiraahdo sabab arag taliban waxay kulli waxay rabaan wabi macmal ay sameeyeen way sameeyeen ba already kuwaasi ha nimankan way ka lacag badnaayeen kun Jabuuti waxay sameyn karayeen meesha ba wabi way sameyn karayeen wabi macmal ay sameyn karayeen lacagta odaygu waa aasan badan bay jibay odaygu mar aanba hoosteedu ku aasan u maleeyne lacagta reer Jabuuti badda hoosteeda laga raadiyo ahmed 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 maya de kolkaas beddel isbeddel samaysan ninka reer Jabuuti daa een waan salaamayaa okay aad iyo aad baan maato maanta imi samiliya baa ka noofa anigi waa ku soo diray haddaad u baato een waa lay soo diray shala lay soo diray maxay ahayd hadal baa laga dirayaa argeyso fadartay staankii baa jooga baa tiray soma ha ilaahay baa igoo iyo maabilada waxa ku dhig imika Jabuuti la meedan lahayn xagaa maxaa ku dhacay waxay ku leeyihiin laakiin amreer waxa lagu fahmay ku leeyihiin xilka oo waa dul maxay ku taraba waa ilaahay baa igoo laga dirayaa ku ilaahay baa ina ku soo sawir baa ilaahay buu meema waqta soo khulta qadarta waa sax laakiin midba ka dambay fadhiyadii wax ka daran fadhiyadii haweenka oo raaya fadhiyadii waxay guriyaha dumarka lagu kala bedelay waxaana u shaqaynayay waxa waxay ku noqotay maciishada maciishada waxa ay wada tiraa beelo ma wax ma wada kala gurad ma la lagale may wax kala kala garow ma jiree traaf raacniyo walaa waxa ku sheekeyay dad waraa Umar Daahiro traaf ka tinna la traaf ay qaloo ma laha ku dhayaa war ma qaloo weeyse ay saas bay ku joogey way Hassan Wadal ku jeegay saaga waxa dadka ay war u taayay wa
way soo yara kacayaan oo roonanayaan malaawo baroon yahay oranayaan haddana halkii ay ku noqonayaan imiga lacagta Djibouti halkay tagtay baan idaa balukaadi ma bada hoosteedu ku aasay ilaa 330 sano lacagta Ethiopia ka qaadayay maalinkii waxay ku filan lahayd Djibouti waa Djibouti daay wadan kale oo Djibouti ka weyn bay ku filan lahayd lacagtiini halkay la mariyay malaawo reer Djibouti ma weydiin karaanta لما حكوا شيء كل واحد قال نفين كل واحد وحده يا بوك واشيك شيك هذا واستعمل شيء من كل جمود ما كتسوى أذكرنا لا هو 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 أنا كذا أنا كنت جيت وضع الأمور جل وضع أنا كنت حدا ما كذا وصلنا أختي بيلي يوم ترى تكرليه سوكا هاي إن أنا ترى كرا كرا كوكا كنا ضو أنا ترى مش ضو أنا بسوكا ده هذي ما كا بأروح الله هاي ومد ريت وتي ايادو اني اسكو تشطون با ميمسن ادو لكن با مدرت تاري دبا تالو سومال نادا تبلالدا اي ديباتو ميش اوغو اوغو تيماتو اي مدرت سد مدرت دد مدرت سدلدا سيدا اي دد دولدا كو جيرا اي كات مون قاتان جيبوتي اي كو اوغاس كور ان ماي كو اسا سومال كو ايادا اسكا قبانايسي سومال لا ويوغتا وحن موغتا وخيالكا اسماعيل لعق كبري ودن ولا اسكوغ يحيى انت سو صدقيست ولا اوغ يحيى لعق حدو بريان بابا دوانا بابا شيغين درد بابا شيغين لعق انو بلان قاداي او مارت سومالان كو بربريو لعقها انت مارت او دونت حتا واد ولا لا حساب تم سومالان نو جوك نو مور بلا دايسو حد جوك مجرو لا تيتوبي ما كان الله تيتوبي سيدن واد كاري واد قال لي كرت تيتوبي انا تيتوبي انا يا بس الا لايك ما كنتيتا هاي ساي كرسي ويلالسو ساي رير كالكن دغني اينن دغدغا قوسمين ساي كولكاي دغدغا سميان بدغال او فورتو ان مارتي برنامج كاسي وا رير كودوم كو كوبيان لكن حق دولته ايتوبيا ما دخي غرستاس دولته ايتوبيا واخ كاستا وي لا سودا تلاوه تلاوه لا سودا هذا فرح هلكا جوغا ككلي هلكا جوغا ان مارتي نيمانكا سومالي ميش جوغا تلاوه تلاوه لا سودا والله لا سودا واخ نودن واخ نودن والله لا سودا
sheekada waxaan ugu la la socdaan moqta Ethiopia ma ciyaarto Ethiopia waligeed lagu ma ciyaar kareen nin masuul noqdo Ethiopia haduu wadan kale lacag ka qaato lagu qabto ya weelak weeyaan baadagaysan ku soco dadkii kala sii dhaaf markaas salaam ay sidoo never ha amin hon اي احمد او ديكا احمد نيو سي تيغا بو قرانا بل و خو اسا كا هادلو نيفر من نيفر كا ريمي احمد بسوري احمد ها احمد اي احمد وانيكا هاي اروح كويرني اورتا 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 وركاغا نيو والله ورك كصحسن وليغي انتان ميل جوغا ما ارك موقتاي هاي مركان اديكا كابو ما فين قولول كلا اركو ها نيو و اركابا adiga tii aad ka sheekaynayso hadalka falankaylay oo dadkii oo dhan alaabana ugu horeey moogtay warka waa war aan inta warka waa war xaqiiqda ma yeebal bal ku socdo aniga warkay waa xaqiiq moodanayee la kulay waa aniga ana ma ariga soo xaqiijiye meel badan baa soo arkay haye marka in Ismaaciil Umar Geelani oo Ilaahay umadaha ka hor qaada leh in ka qabaas ee Ismaaciil Umar Geelani dadkii dadka inay kacaan soo maaha dadkii ma aragtay meesha meesha ruuxu ku haysta in ee waxa weeye rakaato meesha ku haystay iyo xoog iyo dictatornimo waxa weeye inuu dhinto oo ma aheyn odagaasi horta meel oday meel u socdo ma doorasho ma dhimashadiisa anaga Ilaahay anagu ma oranayno dhimo ma oranayno qof muslim ma oranayno dhimo laakiin anagu wax leenahay war dadka ka horka cun ma leenahay anagu dhimo ma leeyin moogtahay qof muslim la yiraahdo ma taa kana sheekha sheekh Cabdiraxmaan la yiraahdo ee joog jiray ee madaxda hadda Kanada joogay kaas sheekh ma aniga war ku talkna wad war kaas dumar ku guusan jiray kartiis way talkna wad anaga naqaanada kaasa ma la soo riyada kara war waayna soo riyada maana sabuu shaqeeyaa ninkaasi waayna ilmaab tubi soo ka dhayn warar badan ka dhigistay wax ka dhayn loo ilaaha illa hamaqlin kaasi waa mujrim kan sheekh isku tuma sheekh ma kan dumar ku kubsan jiray fiyoole baa loo jiray moqtay ah dad dumar ku fiyoole jiray moqtay arutaa ma oranaa anagu waan anagu waan qanaade anu si fiican ma qana moqtay kartikaad iyo kartiis intaba dumar buu ku fiyoolayn jiray waxa uu shaqeeyay hadana isagu iyagoon buu shaqeeyaa moqtay waa ilmaabti Ismaaciil isagu waa ilmaabti war Ismaaciil isagu waa ilmaabti baan kuuri imi kolku tagay Kenya lacag waa halka u doontay ah hadii walaal warkaaga taas aan waxaan mooday inuu nin uu isaga iyo sheekhan kale ee koofida gashane Kanada isna joogay koofida dheer ee Somalia Soomaaliya maareed kolka wax iska soo qaad kaasina gabadh buu kursaday inaad ogtahay mooyaan samogid mareeka buu fadhin jiray mareeka buu fadhin jiray gabadh buu kursaday maxkamada ku socota halkaas uu joogaa kanadu fadhiya labadoodu waa halkaas jooga kana xagoon haduu soo wareeyo kolka waxa weeyaan munaafiqiin musheekh iska marka waa kalqaadka in Umar Geelani weey labadoodu soo la ilaaha illa waraad dadka aaminniyo dadkaasi een Faisal Roblaan ninka lagu leeyahay isaga een ma aragtay wuxuu dhan way isku xileen Ismaaciil baa loo shaqeeyaa Faisal Roble ma kan oo kan reejigjiga ha ha kaas muxuu isagu soo ka halkuu Umar Geelani kuma xirnaan kara kaas isagu waa Soomaaliya buu wadlay la ilaaha illa adigu baad u ruuxdo waruma haysiin niyoon halkuu joogay markii heritage halkuu joogay Jibuuti ma joogin uu joogay saddex jeer buu yimid Ethiopia markaa ma wadir buu ka yeesago lama soo gal karaa Ethiopia ma soo gal karay Ethiopia ma soo gal wal xidid Ethiopia had Ethiopia had dimuqraadiyad bisha noqoto qofka uu soo galo istaafru la yiraahdo laga aqbalaa moqtay Dabi Axmed uu yiri qofka uu kaas waxa arkay Soomaali boona dooda uu leeyahay laakiin waa kaba qaadka waa beenaale Soomaali uu dooda ma jire waa munaafiq weeyaan baad dhageyso dadkaas hadhageysan dadkaasi waa dadka ma aragtay laba mindi laba aflay wax ku cunaan imiga aniga oo kale hadda wax iga dhageysatay anigu cidna wax kaba qaato walaal Muuse wax ka qaadan adiga labtarkaaga oo xogga waxaad ay waxa Soomaali leeyahay baa tubeer kugu jirto tubada Soomaali wallahi baan kulay haye bini hadaan ku dhaa wallahi wax eegad wallahi baan kugu dhaarnay bini wallahi billahi wala Soomaali ba bini sis may waa aad wax fiican tahay may waa maya in la istaxwad fiican tahay ma in la istaxwad fiican tahay sirriga nimaad waad heshay sirriga nimaad waad heshay war runta Maxamed Bashiir uma baahna Soomaaliland inay tuubo soo galo bini kama haysto eeg bini haday siiyo baalkiina abiyina bini ma siiyo Soomaaliland aan bini siiyo ana cidii og ma jir TikTok ay siiyo malaha 60 santim bay siiyaan golkan live ka baa 60 santim koofiyad balay ma siiyo xitaa koofiyad ay ma siiyaan marag warbiyo laakiin waxaan anigu aan maleeyay ilaahay de malaha hada naga dambi dhaafay ninka wax astaay Axmed ah
ماي والله ما كوكو دارتي آمن والله وبالله ما كوكو دارت قفن سلانا إنا بني أبي يسين إنا بني موسى نيسين أنا أوري لا يبانو الله ونالك أوجوبة يقدر تنسى No way هذا يتون بجرد مستدان أنا ويكان لها سو سوق بقى ملا كل هذا أمريكا دي الريتاير يحقق ما أنا ريتاير ماشي ما شقيستا كم بني بالله أنا ويتوقن هذا ما شاء الله ها هذه كوفيد ولا إيشيان ليه تكابي يلا ليه تكاسنتي؟ أو شربارك أبوه ويجا أتكاتي واحد كاتي تيك توك صوت ها وان بريوت ما إيمك من إيمك وغرين حسن ملي أنا كل حسن نقطان بريوت ما إذا ورجوس تقيست كوفيد تيك توك.